going good early speed, takes over the running. 2.5 best in of confidential in second position. Rocco's revenge is in third, then comes Blue Diamond. After that comes Bossy, Lucky Star. Lucky Star! Come on! Come on, Lucky Star! Come on, Yahi! Lucky Star! Daksa! Lucky Star, come on! Malmaklu, amankal! Come on, Lucky Star! Come on! Come on! Come on! Lucky Star! Come on, Lucky Star! Lucky Star! Lucky Star, come on! Lucky Star! Shiradi ugu dambeysay la isla soo wareegay fardaan hadda waxa uu gaaminay Lucky Star first clear. Lucky Star! Lucky Star, come on! Lucky Star! Ma ka khalad dheeri? Haye! Wixii difoos u tidaam difoos aan. Blue Diamond. Figaraan noqo gacalka. Haye. Magacaygu waa Vicky. Haye. Niita iska tinaa bay. Tikitkayga qaado. Tikitkayga diyaad qaad. Qalbigaaga wuu farxayaa. Qalbigaaga duu farxana. Qalbigay wuu farxayaa. Amos. Qalbi bsiisi. Waay. كن روب يسترف معها يا باي محان سمي يا عانيقا مكادي هل بيبسي معها ولا هو بيبسي هل قبل أنا سيني ساخ هل كلنا حريف كان لزعب ورقام سوريا معنا مالي معنا مالي عسوك أنكو سخفة أما يا عسكنا adiga min sharaf la ayadu asxaan runta tiri asxaan mi sameeyneysa intii li dhalinka horan ku fikiray baad asxaan inaan ku sameeyo aan intii xogaan ninkeyga mi imataleysana qaladnaha iyo arkin aniga asxaan isu intii xogaa maxaa ila imri yar ninka naqa waxa wayno wiilkas ayaa aniga maanta dhan soo dabaraa raacay kaasa oo jacket madow isagu waaye maanta oo dhan wuu daba joogaa marka adiga garab isii ninkayga oo kale haddii aad ma tashid ninkaas wuu iga harayaa oh my god wuu idir aaray deki wuu idir aaray waa kana firi wuu soo socdaay matalka si fiican u jilay adiga aniga wejigayga maa marxaba hortay ma wada maxaa ku daar maxaa u khuriyoosa maxaa hortay u joogtaa kaleex meeshaan wareen isku xishada mujadina hore aan connectis oo socda saa un gaadgaadaysig maxawe ama sameel daran aan ka dhawaad rabtaa meel daranka bax xaaskaaga ma qoftaan xawaashad nin qoda la way xaaskaadii ahalay xaaska ma ahalay tuuri qoftaan aragti iska dhaafay wariya taxi korkeed fool ina dejisid maro fiix wa ka cabsoo abu ama ka cabsoo waqtu gari khalay bax wariya soo bax wa burihayna adiga nin fiican maragti maragti soli wa cabsan maragti saan wa yani ninki hoosta yimaada wax fiican ma ka dhifay marka wajigaaga arkay isagoo dhan buu isbedelay ninki oo isku dadar sameey wa isku dadar oo ku shida aan bay saas soo ordino aniga asxaankaaga adiga waxaan ku gudumaba aqaana hal mar leen shay isla caweyna magacayna JVC al dhaha ya shirkadda Japan ninki iska lama hada shirkadda Japan maxaa way walaa weeyaa shirkadda Japan Jafar Fiyasa Center wa hada ya Jafar Fiyasa Center magaca ku dhaw magaca kasta kul adkaada oo marhaba Jerry Video Center hada sewe hada ayuu kasta roon yahay hotelka Yunus kiin aan deganaha qolka lambarkiisa 550 iyo 5 oo hotel Yunis Bakin ee xaftan saan xoraa badan ee ama is oga wixii dadka ma la hadii aadii ma karin sanadka dambe ayaan wada kulmeyna may iska bax mushkil ma laan awad la maano ana ma hotel Yunis Bakin bax waaye waan ku sugayaa laakiin magaca ma ii sheegin ba ya may may mushkil ma laan awad hotel Yunis Bakin markii sheegay ku caawin ada ishi waaye oo salaam maxay hada ama ii galin oo ay gashay ay hooy kali jaqta j
جاري هاي أمنية أتما إيجوك تاويني خيري ميشان ما حجري ما حجري هوي أصبح يا وكتك ميشان هستن قلا هست أمنا بين تهرو بين يا يا كفو وريا إيجسي كنيا يسوي أن الكست كفو كفو قاعدة بس حصلت وكرة كفو ما قدتك سواب سهل سواب سهل انتان باورك كسو دقيلا انتان ويدا بسعدا نين كان سيف سهل ايقا قمدا بهارايو حدا نويدا براعيا كالي جيري هذيقي يا اخي قرب مئسينيسا محاوي قرب جوني قرب انخسيها جوني قرب ايشي واي هذا الكي قرقي سوا فروها قاري قيقا اني قب تاكسي ايان سوا راعيا هوتيل كي يوكين عاو باورك اذيق ايان كسوقيا نين كان قياما يا انيقا ساس أي ربا إن أنا سأخرج بدن التاكسي في الكواتر نعم نعم ميلين محجري مرشدي سال خوان 929 مجددا فرها واكنا بحتك تارك الوحوي 3094 كنا ماشي مقصوب حيوة الحمية أبنا بح مرشدي ستي خاض ماشي رفتت كتك واكنا فرا صعبة صعبة إدخان صعبة سدح إبر سقال أفر سدح إبر سقال أفر أبي مو بإي مغذي سدح إبر سقال أفر أهو إساق ياغا قاري قيسا توقي ها كان أخرس وأقرش هذه قادك مد لبعضني ومد أنيق مثل كأن سبيب مد سد حد واجع لك هنا شو مسك هذا كشمينة واكي جيري ما أبا ما يلاقي
जाने काटे है या फूल सैया थाम लो भैया हमरा ताना जाए भूल आगे भूल भुलैया जाने काटे है या फूल सैया थाम लो भैया हमरा ताना जाए भूल shakiran shakiriski way baawr musoo dhici karaan oo kutuga bacarka ay gelin markala baawr musoo dhacayaan waa ka baxay baacan ahlay wariyani ma yahay matagana baawr ayaa la yiraahdaa baawr ninki baabki soo galana inuu ku sii socdo mooyo kama baxo haddana waxaan ku sheegayaa waa soo dhacaysa baabuurta haddii aad tiraadid baabuur ma soo dhacay iyo quraafaadkaas adiga keentay waxaad ogaanaysaa inaan ku jarjaray ka bacdina kugu daadinayo kaal xidiga sanadka dawlo adi waa shaqa sanad waa kuma la inaad afar baawur soo dhaaday afar baawur inaan soo dhaacay sidid ku ogaatay adiga waaba kula yaabe computer ma tahay ani ma adin leedahay sidid ku ogaatay war ani tuugnimo waa dhaafay heer waxaan joogaa tuuga aan uriyo macnaha inuu tuug yahay ee ka soo urinaya marka adiga ka waran haddii 500 oo kun aan ku siiyo afarta baawurna aad ka tagtid soo adeysaa baawr waxaan waa baawur baaskiil maaha 500 kun maxaa waa war baaskiilkaa la qaataa baabuurad wadaa adiga baaskiil waa yaryahay waa la qarin karaa laakiin baawur waa weyn yahay intee lagu qarinaya adiga dabaal iska dhigin hay hadda 1 million kaaga dhig 1 million baawurta inta ku gadaa axsan waxaa yaroo anoo gubo adiga askale waa gubi kartaa baabuurtaada balse midaan kuu sheegayaa markaad gubaysid laamiga iga geey haddii kale garaaska ayaa dabka iga soo gaaraya qasaara niimaane okay 1 million ma dhibaysa baawurtu waan kaaga tagayaa 1 million iska daaye 1 million kumi kugu ma darayo 1 million ayaa dhib igu ah marka ma iga siinaysaa odagan wixii suwaari kaato laakiin kama yeela anigan Thank you.
hay saaxi hay maxaa sugeysa baawurtaan oo la dib qabasiib ninkan walaalka suuuri 500 kun ayaan ka siinayaa baawurta 500 kun marhaba marhaba oh fiki soo bal aqoon suuqtaadi walaalka ayaan oo maaday baawurtaan inuu iibsado laakiin sa baaciisa baa la qaadan kara ma ninkala ayaan raadsanaa baawurta iibsado macna ma laha walaalkay ka bax aniga ileeshi ana adiga aan saf garo maxay saf garna baawurta ma iibsan kartaa 5 milyan ayaan ku rabaa walaalkana wuxuu ii gaaray ilaa 1 milyan oo sidaas dadka aniga ka iibsanaa isaga ha iibsadee maxaad ugu celinaysaa baawurtan oo dhan ii waliba qofka hor jooga 5 milyan waan bixin karaa maxay macnaheedu waxaan kooda baawurtu kaliye marka hore walaalka la soo hadal walaalkii maxaa laga hadlayaa taas waa gacan adag yahay waa hee idaa lacagta lacagta kalaabka suumi maalisid khamaarka marhaba waa walaalka adiga 5 milyan oo lacag ayaad siinaysaa maskaxad ma laad adiga isag sheegtay aniga sharaf ayaan ka leeyahay wariyaha lacagta diibey ma yar waa 5 milyan afartan gabdhood way ku goonaysaa sidii hal gabadh iyo afar baa waraad uga bixinaysaa oo istaji dii ka isku kicinin relaxis shakadana haddu ku sheega 5 milyan her magaalnimo la soo naqa qamara lol dheela lacagtan tartiib ay ku soo naqaysaa maxay isku waalay markaa adiga ii sheegbe istaji aan ku dhahay ninkaas cawad qamara la dheelo lacagtan tartiib la soo naqa saaxib ana la dheelay wiil xataa hay si kula taarintas waa idin arki doona okay ساحرك مو جديده مره ترتيبونك دغانا اوج مني غمد عبتي قلت وين دي بنك واخ كدخه مره وحلاله وا بدرونيغا مره وحلاله وا ساحبكي مخا كدخه بليشه وا جيلكيغا يردون و يغورسن با هبرير نكان مو جدا حشم معناته ورتان اوج شاغي سنكان اني جعشاي قفتان هبرتي لي اوغت مره ورا بدينتين بو iyada aniga hadaan kor leeyahay oo jeeda saacadan heere gaar leh ma meel qaar kale iyo joog waayda abaama keenay kidi qofka saaxi waxaan u leeyahay jawiga ma fiicna waayo wajigaaga ay ka muuqataa jawigeenu si fiicnaan gabadha hooyo aabal heen mar walba sidaan oo kale ayaa loo caayaa islaantan oo habaryartay ah markay adigu ku aragto aniga si xun ayay aflagaadeysaa waxaanay dhahdaa ninkan maalin maalmaha kamid ah uu ka tagayaa fiki adiga miiga tagaysaane aniga runtii adiga si zaa'ida ayaan ku jecelahay jecelka aan ku qabo dartiisna adduunyada dhan waa la dagaali karaa aniga runtii aad iyo aad ayaan ku jecelahay la'aanta ma noolaan karo fiki niyadeeda iyo qalbigeyga zaa'id ayay ku kalsoon yihiin saaxi saaxi hawo ino ku baryaa ilaa ku jirtaana ka saaray oo ku gursanaya kadib ilaa ka baxaysa soo ma aha jeelkeega ku dhaartay ana ku gursanay okay en ointiskada en sheeni asba adiga aad ku dhaqm jirtay awe hadaan ku dhaha midan waa balanta ay qaaday midan waa guurka ay gursanaysid midan waa kalsoonideeda aniga en midan waa elintaada oh maanta dhanaan idin sugay soo dhawaada sugid ma loo baahnay lacagta soo saare okay adigu waa diqayanta balse mar ayaa qolofkay ka soo bax kama noqon karo istaqaad saddexdiina walaalo balanta ayad ku dheereysaan ee atore waa kan waa joogaay nafadiisi maxaa sugay
هيا عيارتنا بلاونا معك ما هي خمار مرة ومانت هيا توري ما انت العق ما يسد ميا مش يا ايش اكبه ورني كان افرقا يا يوغتي شن مليون العقنا واو هستا هيا قالوا عن قويدي هذا كاش ما سيسي ما سيشك يا اذن قويدي نكان كاش ما سينا ومليا مانت كاش ايان وطا ويلي بشن مليون العقا هتان دونان بكل عيارة مي خص بس قال هذه ما أنت أذو خمارك دلنا بديزو سي محك وده يشيك به صاحب فيكي صباح هاي الخفتة كده في أنت جوكت أنا أذو دلنا نكيد إيه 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 قل له حدوقة خمارك ناس كده مع عيارة ما أنت حكيتهم به خمار ما إسكرافت سامع كرافت ما أنت وحركة فيني تتويني نكا مانتا خمار ويدين مدينة كالو عن كويدي عمايق عبستي مس خمارة دان هانتا دو جوجي سمانت يا تاسم كويدي اي شاك ولا لقولو نيكا كوشيكي نكان كيس تلعاتا ويستو ساشينو قرصو يودوني ها ولا الواقل دانتا يادي لعاك تان وعصر واد ساتشي ناس كسو قطو خمار نيل كال ساتشي ناسو قدني ها بلو اه فيكي لا عيار نيكان اني كرسو مديده اني جعلكي غفير ما انت كالي ما سوغل غوب سوغل انا او خمارك ونقول عيار يا بس و حنقول شيغا تربك اني انا ما باندينا اديكنا ما باندينيس تربك وحاينو باندينا ساكشي يا اوكي وادي هل جيم وكلي ايا عيار يا وحنا ديك تشمل لنا العاق دو هي محل ليس عيارته مو بلا منه قال ما عبصوت من صديقه كيش كان بهيسن ايش قدر توكس او نو عاو كلمه عبصوت وعيارات اي اوي سي ولال تشمل لنا كان ولال كنا قد ما علينا ولا كان واحد كثر هذا شرفت ريركن ايان دورين لديمون بكل عياره ما كرهن كو شيغي ما دعي وايل عياره خصب بو بابا هادي ان كلهم حقيقة دي اي وريا لعكت من اللي بحس هذيك اللي فاهم الشيء ده ايش لعكت انا كان كنت قال امي مانيا تجي اوه ما تدك العيار ما كل عيار ما كرهن كل شيء. إلا عيار أبو داوريا. ما حب ما كل عيار ما كرهن كل شيء. هل عيار أبو داوريا؟ إلا عيار أبو داوريا. ورا من عيار سي أو نو.
Fiki. Hey. Maxaad sugaysaa ninka? Wuu dhintisa uma jeedid. Nakeen. Waa u jeedaa, laakiin saabax Fiki. Waan hubinayno. Hey, maxaad sugaysaan? Hala qabto. Yow baasan. maxay hadda akhbaar waxay soo gaartay dadka daadinaysa booliska isku dhiibeen laakiin ana abaalkooda amarinayo dadkaas adna abaalkood ma marinaysid walaa booliska isku dhiibeen abaalkood ma marinayo walaalkay shil ayuu ku dhintay dadkaasna ana doonaya in aan shil ku dilo marka cid aan aniga ahayn oo tallaabo ka qaadaysa haba yaraatee ma dhib waxaad ii sheegtaa oo keliya saldhiggay ku xiran yihiin ii sheeg saldhiggaas xaggay ku yaalleen unuka qabayna idinka waxbaa ka cabsadin unuka lena soo gudbi walaalkii shil ayuu ku dhintay wax walbana ranjiid ayaa ii sheegay fikii wax dembi ma la iska daaye inaad fasaxdiin ayaan doonayaa wax walbaba waqti ayay leeyihiin ninkaasna waqtigiisa ayaa dhammaaday wuuna tegey adigana waqtigaaga waa tegaysaa waqtigaaga unbaad sugaysaa ordaadinkii fasaxaatiin taas waa geesnimadaada taasna waa xornimadeena taasna waa kartidaada adiga tanna biisle waay tanna waxay u taagan tahay labadiin inaan kal tegeyn
ماشي بعد بعد سفر وناكسن مدني مع السنة دخيا باي ولال قرصة فعن او نقبض بدا يسودك سوماهن هكي يرن دول مرسي كاريك دول مرسي بانكويري مستر رويد رويد كان يجي دوا ما كوب يريسو بس كده حكرت عليك أوكي تلي ما كان عليك مرك أنا أقول لك نفسي دوا هنا صباح صراحة ماي مع السنة مين ده كله قاري ما لا يجحد جيت كوي قهلا ماي أنا جاب أقول لك حقي سايا وسي سعودي هرم نفسي دوا هنا أنا كان سكر يا أخي سكر إم سفريس ده كان محي بون بون ناي سكبل أسفيري وجيه ما لا مسي وجيه وسبتلي وجيه وي
Burma State. Rockstar. Marka hore gurigan aad buu u weyn yahay. Middeeda kale intaan gurigan jooga aniga suldaananahay baarkana ku badbaadiya. Laakiin si inta koreys saxshi wana telefoon dira. Haddaan gartay ilaa aniga xariifkan ayaa u jeeyay isku eeg. سيدات درسيتا ايدا دوينا ايدا وعررين هاشا هاشا نين عضيانا قول الصبرين فيكيو ماشا نتاظم بحركو قلن كده خاج هاي ويل كيجي مكيلي اياتي ميت عوي بدروني قوين انا ميمان مي اولي بدروني قوين هدو الى السعنلا حالة دي اتسلامة هاتين ويمانيا ويمانيا Nawante Roitsap, Nawante Oxelani. Nukte Roitsap, Nukte Marlamat. Anku salami anine. Wanu kusalane mudane, wanu kusalane marlamat. Ha ha. Waxaad weydina, salaanta tirad badan maxay tahay? Wanta waay, maasiy mandirka. Tagay. dabadeedana waad nala jabaysaa baan ku dhide kii caawina shalawla dhahay marka dibna waa isla fuuq fuuq seena waa ku gacan jira waxaan umalay odagaan inuu yahay qofkii eeg aabihiis maxaa sameeyaa hadda ashok sida ugu dhaqsiyada badan waa inaad gurigeyga timaadaa mudan wax dhibaata ma jiran maya wax dhibaata ma jiran marka ay timaada ayaan kuu sheegaya wax walba ii imo okay anaa ku imaanaya sida ugu dhaqsiyada badan okay waa inaad soo dhaqsataa ma garat okay haddaan gartay wiilkii eeg aabihiis waay waana wiilkiis matala gacanka ku salaamay ahayn igraal noqabo maxaa dhacay qolkayga ayaad jiifatay bee maxaa kugu dhacayn ii sheeg wiilkayga odayga qolkiisa miya aabo waxa weeye adiga xale zaad kuugu xisay mar qolkaagan soo galay saa adigaa fikiraagaa fikiraay hurda ay qabatay aabo qolkaaga waxaan soo galay waxa weeye xiiso laakiin gacalka iyo aabe waa maxay soo khalad maaha aabo igaraali noqo waxa waa hurdoon ku jirmagta odayga ama iga shikiyey fiiri halkaaga meel quraacda laguu keenaya mise miiska lagu quraacdo ayaad imaanaysaa oo waad ila quraacanaysaa aabo sida kaa noqotay adoon kula quraacanaya adiga hoos sii deg aniga waa soo diyaarinaa okay okay gacalkaas aan ugu jiro god inaan ku dhacan ka baqayaa godkan intaana ku dhicin وين انا ماشي انا سغتك اوك سلامي ها اوك سلامت ها دكتور قالك جاي انا اسبوعكم صبرك اسمع رجاي هاي صاحب ما حد يوعدك بربلين ما جري اشك وحواي حروت حقي وصوت ثاني شيك انا ما بحي وكل جوبي ما بحين يا هذه دوخه بحر كان صوته بحلت هذا يقان هاي رويد سيدتا انا وكوفي انا هاي كالا قرعنا كان صفر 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 كالا قرعة يا بحر كان قرني كبحي دونا ما حقو تاغنتين كالا قرعة ما حد اقول كي كلمه ما حد قرعنا
sawnaagtaada kula quraacan meesha naag ah goobaynaan guursada naagtaana iga dagoodan xagee ka timi ha naagta aniga ninkaan ahay micno male ayadaa soo degayso maxaan ku waca magaceeda maba aqaane magac fiican gacaliso gacaliso waa in kor loogu tagaa oo lasoo dejiyaa maxaa yeelada waa aroos cusub soo ma garan hadalkayga ordu it naag aroos cusub xagee laga maraa super gacaliso gacaliso gacalka gacaliso wili inta ma fadhida adiga sobax hoostoo dego duqa nagu sugaya macnaa aab ayaa quraacda nagu sugaya halka maxaa fadhidaa sobax mana quraacanay mana kula hadlay aniga kaalay intaa jirtay sheeg xaloo dhan xakee ku maqneed war aroosada cusub miyaa laga tegaane aniga naagtaada ayaanay inta iska baxde aa xilligaan imaanaysaa xaloo dhanna waad iga maqneed haddana waxay leedahay miya kaalay la quraaco iyo waxaan loo joogin ayaad igala hadlaysaa ordiga hortaga ayaan kuleh aniga raashinna ma kula cunaay mana kula hadlay adiga iska dhaafi qof kale qof kale xataa lama hadlay aniga saxayga tag maxaad yar taagan tahay bax baaga tag dadkan way kurkurooyne sheekadu caddaha waa fashilna ana runta sheega waan ogaha wiilkayga inaadan ahayn naagtaana aadan qabin naagtan wiilkayga ayaa qabay balse wiilkayga hadda dunidan ma joogo waa u dhintay qalin jebisay oo ka dhacaysay college way rumoobeen qaar ka mid ana riyooyinkooda wejiyi kale ayaa lasoo baxeen kuwa riyooyinkooda u rumoobeen waxay noqdeen kuwa guursada haddana ciyaal loo dhala jiyi kale lasoo baxay waxay noqdeen kuwa aan guursan ilaa ay hadda iskaabulah sida anigoo kale dabcan idinku waxaad la yaabantihiin 10 sano waxaan halkan ugu maqnaa wax kale maaha waa gabar darteed anigii gabadhaas isku galaas ayaan ahayn haddana heshiis ma ahayn mar walba dagaal buuq rabsho ayaa dhexdeena mar walba ka dhex dhici jirtay markaan qubaysanaya ama biyaha mashiinada ku qabaysanaya dharkayga ay qaadaysa geed ayay saaraysay ama mararka qaar maamulaha ayay ugu dacweyn jirtay maamulaha see ii waananaysa igu qeylinaysa way iga daashay aniga ciyaal suuqnimadeed marnaba ma aan dhaafin dagaalka inay buuqeen isagoo meeshiis kasii socda ayaa maalin waxaa la gaaray gabadhaas sanad guurada dhalashadeeda xafladeeda
markaan ka qayb galayna hadiyad ay umgeey markaas ay tiri waad maasan tahay hadiyad ay qaadatay ayda faraxsan waxaan ku hamay dheerad hadiyad fiican meeshaas uga soo baxo laakiin hadiyad waxay noqotay plastic markii aad furka qaadid oo feer kugu dhifanay furkii ka qaadi feer ayaa ku dhacday markaas ay tiri saam hadii u galeysa soo saaxib kaamee markaas aniga waxaan ku hadla aan waayo ayadoo fiirnays ay dhaqaaqday ana wejigayga hoos ka geeyey meeshaan ka carar 10 sano aan meeshaan ka maqnaa waxaan isku dayay gabadhaas jacaylkeeda inaan iloobo waayo waxaan islahay jacaylka markaas ku hayay wuxuu ahaa jacayl ciyaalnimo laakiin ilaa iyo hadda waxaan iska reebi waayay indhaheeda oo markasta idab taagnaa haddana waxaan filayaa ama aanba ogahay gabadhaas waqtigan dhexdiin inay ku jirto waqti xaadirkana ee fiirinayso igara lahaada gabadhaas magaceeda ilaa iyo hadda maydin sheegay magaceedu waa neha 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 maanta waxaan kuu sheegayaa hadal haddii aad maqashid oo aad ku yaabaysid hadalkaas waxa weeye ilaa iyo hadda aniga rabshada ma dhaafin inkastoo aan weynaaday waan ku jeclahay बचपन की कोई कहानी है या इसका नाम जवानी है ये हाल न जाने कब से है पहले से था या अब से है कोई इससे कुछ मत कहना सबसे है सुन लो ओ दुनिया वालो तुम चाहे शोर मचा लो अरे ये नहीं जाएगा चला गया तो फिर वापस नहीं आएगा मेरा दिल एक खाली कमरा कमरे में कोई रहने लगा
मुझसे शर्त लगा लो, कोरे कागज पे लिखवा लो, अरे ये नहीं जाएगा, चला गया तो फिर याद बहुत guryo jacayl miyaa ku galay haye ma hawada ayaad jeclaat wiilkayga ii sheeg bal maamay hawada ma jeclaan qofti aan jeclaaday qofti aan wiilka kaaga sheekan jiray qofti qofti aan kaaga sheekan jiray collegeka ha gabadhii yarantiini as dib jirtay soo ma ha iyadu wey allore gabadhaasi gabar ayaan ayaar maahan ogow aabe gabadhaasi waxa dhalay ganacsadaha dalhi ugu weyn haddaba sidaas aad ogtahay waalidkeedu tag gabadha iga doon maxaa sugeysaa wiilkaygi alaab ayaad soo xadaysaa ka bacdina saldhig anigaad i diraysaa miya aabe waa kuma aniga xilkaygiya qaaday aniga nin ragaata waa ka usbixii duha igaraya yaabway haa galabtii guuris dhacaayo garabkii gurbaan nasiisi wey goobtanay haasoo gashay ujeedinay garaaca suga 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 bal gurbaankan aad goobtan ku garaacaysiin ii sheega maxaa dhacay weligaaba adigoo wax walba og ayaa qaafid iska dhigtaa wax walba adigoo og ma aniga nagu cayaaraysa idhigayso wixii gurbaanka loon tumooy hala ii sheego ii sheega bal maxaa laguu sheegayaa wax aad adigu og tahay unbaa meeshaan ka dhacaayo ya haa gabadheeda arooskaaga waaye annagana inaa boodboodno ku qasbanahay walaashii adigaaba farxad la dhimanaaye hal mar sarta kordumaashiga ayaa kugu sugaaya royd maa inta joogo royd maxaa ma wareertay markaa aragtay adigu waxaad ku fikirtay markaan australia tago inaan meesha ku guursanayo oo aan guri degayo ilmo dhalayo laakiin arrintu ma aysan noqon sidaas meesha markaan tegay lo wanaagsan mooye gabar wanaagsan waan ka waayay lo fiican oo cayilan oo caano badan le waad ka helaysaa laakiin gabar qurxoon oo daacada oo la aamini karo waan waayay sas darteed waan soo noqday marka aniga aabbahay hooydaa way jecel yihiin adigana aabbahay hooyday way ku jecel yihiin ma ku diidaan haddii aan guriga ku geysto marka adiga ayaan kuu soo noqday ogow fursadan waa fursad khaali ah marka ka faa'iidaysa ayaan ku leeyahay hadhow haddii aad diidid waad ka shallaynaysaa waxaad leedahay maxaanu diida wiilkii waa gartay waxaad isu xanaajinaysa waxaad rabtaa inaad ogaatay horas ku xanugu talagalay soo maa waan kuu sheegayaa horta kow ugu horreyn qaybta ammaanta waxaan qaabilsiiyey maau ninka la yidhaahdo asagaa si fiican wuxuu ammaan yaqaanaa ma fahamtay kooxna habeenka ayay garaacaysaa weliba heese istaaga oo adiga lagugu ammaana ayaa nagu talagalay midda kale adiga dartaa maraykanka waxaan uga dalba bob marlin walaalkiis qoor marlin saaxiibkee waa telefonan ku xirin sagaartaa la joogaa intaan isdhahay gabadhan qanci waa kana aniga ayaa waqtigii ku cayaaraya qolada ammaanta ayaan ka bilaaba liiska digsi aqrisa diyaarabta jao saaxiib anigii jawaabteeda waxaa keliya tahay adiga waad soo daahday maxaa yeelay gabadheeda wiil kale ayaan siiyey horta gacalkaa iska boobina gabadheeda weydiiye yay doonaysaa iyadu weydii bal wax aan gabadheeda weydiinaa habyeelaatay ma jirto maxaa yeelay gabadheeda wax keliya guursanayo waa qofka aniga aan ogolahay qofkaasna waa sagar barwaaj laakiin aniga roodi aan jeclahay isagaayaan i guursanayo laakiin saagar hooyo saagar aniga yaraantiina ismaqaan saaxiib ayaananahay ase xataa ima jecla haddaad doontiin weydiiya waan weydiiyey weliba aniga aabbihiis ayaan wada kulannay wiilkan markaan weydiinay si sax ah ayuu u ogolaaday asoo weliba faraxsan arrintan saaxiibtinimo keliya ma aha waa rabitaan rabitaanna adiga diinmo waa ka xaaraan ma soo geli karo
روحيد أبيس ومشيغي وحان أرمتان فراها كالباح قبل إذا نوشيذا هسون فراقشان لكن سأل بساقر يرانتي سأيان سنقاني عميه المهم أرزك هو بش أفر إطبان كهذا إزديار قبل إذا ألطلون ديارنا لقى أرض بح مسكح ذا إزديج غرفة أكتول أحييق على الصحة What can I do for you? يا أرتي قدا أرمي مربعنا كالا هلو السلام تعرفت عليه صباح حقا ساقر قبل ايدي انت دو جينا ساي شيء من درك اسيدا اسيدا حلقان من درك محاك قبلين انا وانا سكور سمينة إذا ما حسمينا سالجة أنا هدمك قرصناي وان أوجه رويدا ينجعل عنك وان أوجه تاسمع أدي مسكح على المفرد المياه المفرد مسكح ليه صوصا يا أخ محاكو بدعي إذا في أخ أنا أرسك يا مرة صاحبك يأكلي حياتناي وان أوجه تاسمع أديك الصاحب هذا قتل ما أنت موي معناه صاحب تلمة هذا يقول مفهم سنت صاحب سيدي سونا جاي يقتل يا معانه حمان هذا كم تليه حق فيري هاي وطور ارتانو مالينا يا ساقر انيق روي دمر كان رنك نسعود في اسلح تاور يا ري واكو يدي دوي ماذا ساقر واد ما صنطي صاحب صاحبك يا روي واطن قبلي سيدو ورق سابت انتان خلبي يوس بدلين لغسيس قرصيدك فايدة فرصتان يا اوكي باي أوي قرشي أنا قلت لك لاروسكا أمانت ما وزك دافيسا صاحب كي خور مارين سكن وطلع فلارين يا لعجي وسوا أم سوري قرشي واقع باقلي خالد الجيف كان كتل باي كنا الجيف في كل أيام طلبان أنت تدوك النشين وحنا ذي الله يفرح تكون ولادة كيف ليدة أذي قلنا وانكو دعي هلو هلو هاي نيها أيوك لاليس هاي قبل ليدة محاكو قلنا عين أنا جينا وحفة من الله مبانا بريقي قلنا نطلع رسول سارين هذا الكيوان مغشي أبو كبريا إذا صار تليفون قارتي أبو كبريا وحارب أدرك عروسكي ناي وارفتت هدي هدي دعي سيد أبو فرحة ديانكو نالانا يا وانو قاي قلدين انك أقلي هدي لو عروسي هدي لو عروسي ناني شقيقي تعلم ماها بحنو قاي تحقيق إن أتكلم تهديقا ما سنتي أبو أنا قاعد أروح سدى يا ديدي شيء دعاء ديد سدى أنا يوم كقضابة ما توحك الضبي النهائي أي قبل إذا تحي فرحة وين أيات سينيسا فرحة داسو غير كده إيه سنتبينين
هي يا أب وانكو شعلا وكان الشركة دوانا مانا وحن سوقوني التكتك دي بدأ أنا وصفر لين سيان دي بدأ وصو تضوب عنا رويت مرانا مركوري قرقي إنا سو أركو تضوبضا هاي نودن بيسي هاد دان قرثي معناها وحد دوني سو قرقي إنا تضوب قلنا أبن سوقو فرح سمع خرشي هذا محمد بس وانك سو فكريا سي سوقيا هاي نها هديان صوت أخصده وان سفرينا هديان صوت هنا وقرن كرتا هل كان أيان تضوب قلنا وكو أنا مستر روهيد لابد تكيد أكو سفري لهيد مع السنت كان مذنه السفر ونأكسن أيام كلها أنا قلنا حان كلها مر لابد مع السنت هلو هاي ويلكي حكي جوك تاي شيك شركة تكيدة دا ينجوغا أيان أبو دكان كدهب أيان تليفونو دري وحان كعصري كتينة دهبة يسوي تري وكان لكن سي وحان دونيا ما نت جعلك ما نت كهري سنة دي كنت ويلكي فرحاد حاسكا جنا ما نيجا يطوشيك ساري سا وكو سيدي أبو ياء أنيجا يا حلكي خالكرا أنا كينتيني نفتح وردوه وسيا صباح قبل هاي ما وين وسعدية أنا أويت اللهم بعنا فرحة يا الربع ما حد عليه تضبطي أنا كبا خلينا ودي بده إن قلنا كنت تضبط لنا لكن رأي دعوني هل كان يجوعا هل كان يجوعا قلنا يقولوا سوايا ونداس ما ياي صباح بلا بنا كين كان سوكل واكنا رويد واكن وأول انتي يا سوكل منا بعد ما حاكو قد عيني ان ما تلاوا يا باروسك انا اليقني وحنا ماسك شيء يا ابنا قد افنا انا قانكو لهذا ويلكي واكن وأول انت مسك هذا مسك هذا ديجي وكبرية مسك هذا ديجي مسك هذا انا ديجي سلاديق ايا لو باهي صفت رويد أنا حقيقي ما فكرت رويد واحد أنت ما قولي واكن ما دي مكر أبو أنا قبل ما يويك خالي وحيدة نرسل يا خلود ما يسمعيا رويد نين بلك بحاي ماهن يران تيدا يانا قاني أبو سيوان ليس عذيقا نين كان بلك ما بحايا كالي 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 مسكالي تجي فيري ميت كان فيري والرويد ويكيكي ينانكا قبل وقول انتي وأنا أنت ما قولي. سيدا أبو بنا هذه شيء جسا. ما دي ممكن رأي يا أبو داي. بنتي كده. أنا كنا حساي مولي. نكيا كنا ما دي من هو قال يعني. رأي توانيت. وانيت. وانيت رأيت. ما نال رأي توانيت. ما دي ممكن رأي. ما يوم دي أكرتو. رأي توانولي. ما يك دي ممكن رأني كده. ونول يا روي ونول يا هي ونول يا هي لكن راجدان وحده وعكم يا له الا فيري بس احمع استفعون فيري مخويا دكتور مالك السلام ان راجدان واحد داوع ايوان كوين انا لكن مركات فيريسو قف والان عمل ايو دقميسا وفتفتو دا قفكي ها لكن شغل اللي يراد ميدانو كلا دكتور وحجر مسكح لبنادن كحديد يركو جرو حديد كاسا دو قفكي استاغو شوك ايو قليا مركا والين ملوغو تلمامي كرا وحيو باهنتاي كليا
aan in la dejiyo aan farmaad dhigayso qoftan ma walna adiga gurigaagood ku xaysan kartaa marka deganaana loo baahay hadalkan xiyeeyaan loo sheegin haddii kale waxaa macquula inay waalato wax walba mashiirkaas ayay ku baabi'een gabadhina sidaas ayay asay ku qaaday balse waxaa la yaab leh gabadhii runta lagama dhaadhacsiin karo way fahmi la'dahay ninkeeda inuu dhintay adiga oo keliya ayaa garab isiin kara adiga oo keliya ayaa garab isiin kara markaad garab isiisana waxaa suurtogalay in ay maskaxdeeda soo noqoto maskaxdeeda haddii ay soo noqotona waxaan rabaa in aan mar labaad iyadoo caafimaad qabta aan gurigii ka aroosiyo maxaa yeele dhe ciddeeda waa ay soo dayriyeen aniga gabadheedoo kale weeye laakiin sidaas hal mid oo keliya ayay ku dhici kartaa taasina waxay tahay sidii rohid oo kale in aad noqotay waayo rohid shil ayuu ku dhintay adigana waxaa loo baahan yahay shilka oo ku dhintoo kale in aad matashid markaas waxaa laga yaabaa maskaxdeeda waxa hadda ku jira inay ka tirtirmaan oo ay dib u soo laabato waa gartay haddii waxaas aan idin sameeyo maxaad siinaysaan maxaad u baahan tahay soddon milyan ayaa rabaa afartan milyan siday kuu tahay mid ayaan kuu raacinayaa hawshaan markaad qabanaysid adigay saaxiibtaa inaad kulantaan mamnuuc weeyaan neehaa korkeedana inaad taabatid taasna mamnuuc ayay kaa tahay kalsoonida aan kugu qabno si ayna nuu burburin iyo hawsha aad noo qabanayso ayaan lacagtan kugu siinaynaa middaa la socayaa 10 milyan horumarisa hoo waxaan umaleya lacagtina isku yaray waayo 10 milyan haddii aan cosan lahaa xataa waa laysiin lahaa gabadheediyey waxaan maqalnay viki midkiis inuu asturay nin fiican adigana oo intaana aad ooyneys ma ogtahay qabrigiisa inuusan ku qaboolayn qof dhintana lagama daba dhinta gabadheediyey adiga nolol dheer ayaa ku sugaysa haddii aad ka sabri kartid ka sabar ayaan ku dheelaa haddii aad ka sabrayne asaayadaan xiro dadka xaafadana waa u sheegayaa gurigeyga inay joogto gabadhaana gursan oo haddana asaay wado nahayde ma ogtaha naagaha la qaban imankooda haddii ay dhintaan laba burgudood inay uga samraan adiga nin saaxiib kule ayaad ilaa hadda ka sabri lahaada oo ooynaysaa idhigaysa guru kiridiisa baaqa ayaana lagu leeyahay soo dhammaystir haddaad soo dhammaystir weysan anaa wax kale diyaarinay he Mm-hmm.
yawe sorry apa abu afarta ma jamia en igraal noqono maxay la galnay shalayna wajiga salbaafkaaga ma soo xirin taasan kaaral gareena aha waa gartay okay maanta ma taqaana waxay tahay maanta adiga macnaa maya aniga laba maana ii tahay maya maanta maalinta jacaylka waaye marka ninkii naagta isqabaan markino way isku hambalyayaan marka hambali ayaan ku leeyahay hoo fiyoorahaan adi ma taqaana habka adigu hambalyeynaysid aniga fiyooraan ku celinaano maya sanduurkan ayaad madaxa ii marinaysaa waa kana ya sanduur ii marihe sidaan kugu maryaani sidan iskugu maryano maxaad acmad khaanid maya aniga kum mari kara anadii sheegay suu soo kacay muu soo qubaysan aabo aabo ninkii hort qubaysa adigii waan ku duceeyey ducbasa maxaa aabo madax gacanta miga saaras miges miya wax kugu duceynaa weligaa in lagu qabo maxaad gabadh u duceysaa maanta maalin jecelku ay soo moogidaaba adiga shaqo badan ayaa ii taalo maanta maalin jecelka miya soo istaag oo guuriyo aloor waa in shoobin lagu sameeyaa ninka daablaha ayaan u yeeraya guri ayaan keen leeyahay wax daab oo aad hayso si adiga aad uga xulato daabkaaga soo sax maa gabadheeda qorsho waay laakiinse dukaanlaa inta maan keenayna isaga in aan isagoo kan fiicno haye oo meeshiisa aan ugu tagno oon taab fiican kasoo qaato okay way royd ka waran see waay bello way lacagtiisa meeqa waay laba milyan doqo toba milyan ayuu isu hormariyey laakiin saana iga baxee dhib badanaa kanna see waay anuu ilo qurxan yahay royd alobe usmo hoy royd oo ku salaami ha waa kaa qaaday si camal aad ma inta ii waran telefoon midalimi imu soo dirino miidino svitzerland dahabkii iu keen dahab fiicana ku suubiyaan meesha laakiin adreska ma ii soo dirin adreska maxay abu salaam da meesha adreska maxay imusoo dirin sabab waxaan kutusa dahabkan ku suubiya ay sii way ka waran beelo mayna ani xataa macquul waa ila naqaweysi markii suubi katinkaana saan ku soo baxaa aday dhahdi mogtahay katin naagteeda qoraxdeed leh camal suubi ana waa suubi haddii dad igu talagashay mar hore ayaa diyaarisay ima aadan sheegin maxay ku dhacda adiga waa i dhigtay laakiin haddii daan lama baanaad waa iska celinaa sama abarohid ay hooya qabsa maxaa bulkaatiga ay samaysadi bimalgad maad soo dhantay bimalgad bulkaata ma kooraha dhan dheeman way lacagtida siisi usoo isku fadhiya katiinka qurux badanaa tan dhan maa igu talagashay aha waa jeclahay adigana waan ku jeclahay aniga katiinkaanaan ka helay raadraad si gubal waxyar katiinkiisi maadsanid hay wiilkii raid gabadheeda sideeta adigana waa fiicanahay adigaa tahayne anig may ka sidmiya doctor ashuug ayaan ahaa aniga doctor ah haa ay aabo maxnuunsan tahayne caafimaadkaaga sooma wanaagsan xaggee laga hayaamaya aabo waa fiican yahay saaxiibkiisa ayaan ahay saaxiibkii haa aho aabe firibal royd katiinka uu ii soo gadayne suu qurxan yahay moogtay arooskoor inuu dalbay katiinkan royd aad ayuu qurux badan yahay waa qurxan yahay waa maxay duqa waa katiin qaaliya
رايد محاو اديق وابس بدي شيء يا ما انت لنكليك محاس كل هذا يساني ان يرانت هذا عادستي وحان محاو يرانت هذا ماي ماي مركو وين هذا ايو عادستي هذا كان انو سهد له ها هم هم هيا در وانسيب بحيا هيا هبي وناكس اب والهوين هيا هبي وناكس ويا اب انتهي سدوغا كان واكنين غردده هل حبو آيات سينيسا سي ايه غردتون ما فهمت गुजर हम करें कैसे सबर या तो हमको प्यार कर या हमें दे दे जहर रात ना जाए गुजर हम करें कैसे सबर या तो हमको प्यार कर या हमें दे दे जहर रात ना जाए गुजर हम करें कैसे सबर या तो हमको जा जरा यूं गले मिल जा जरा
सोचता है क्या बुझाने जा से निकल ले जाने प्रताप प्रताप और नहीं हो गबड़ी लाया तो आई उड़ता है निकटू के आना वो पास दे फर्क मत चलो तल गांठे नो एक बाद मार समेना एरपत्तो asi horde sikala male marta ma had ku hadleysa war erbad horde hadii la duro illa inta ay hordeysa illa inta sa duraynaa anaga macquul ma caafimaadka ay hadda qabta aya baba aya marka macquul ma noqonaysa xaal sameynahay ya idigay supertab ana ku sheegay gabadhaan wad isbitaalka waalid iska geey maya isbitaalka waalid geeyin maya wuxuu bay u qaato wan kisaniya isbitaal waalid inaan geey lagama yaabo waas atke sanaya maxay leedahay anigu wilkeygi dunidan ma joogo wilkeygu wouldn't gabadha sidoo kale aanan madoonayo in ay aydana dhimato ama si walato ma u dulqaadanay midas ilaa saaxiibki bartaan hadiis gabadha sidan aad gurigu u sii sidoo kale fikirayd waxaan u maleeynaa adiga ruuxaagi maskaxda inay wax ka noqoto ani tasuu marko aniga ina waash diyaar aan u ahay balse gabadhaana beedo kale ahay ma doonin inaan meesha waalidkeeyo adiga hadii aadan daweyn karin iska dhaaf wareysan doontaa kolayba qofka hadii uu mar jirado caafimaadkana waa uu ka dambeeyaa waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inay caafimaad doonto waan iska dulqaadanayaa inta maalintaas la gaaray wax kaloo la sameeyo ma laha wax qorana lawin maayo hey sakshi wan ku jacalay lawn wan ku jacalay sadah isu meeday he ya makuda fiki ha sakshi fiki ha adi Sakshi Firi, katkin lula ayaan gacanta ku soo dhigay. Magaalada waxa ka tagayna, magaalada ka tagayna isgursinaana ilma ayaan ka dhalalaya. Laakiin saneeyaha ma ku dhacaayo? Neeha ma hayi galay? Haddii jirto duqol jooga ayaa daawbeenaaya. Aniga iyo wiilkiisa deen isku eegnaa. Aniga ma hayi galay? Nasiibkiisa duu xumaaday. Yeah!
نها نينك إذا يمشي دي سمر كان أركي أنا جا أستاي أيام قاضي نها أو نينك إذا لينتينه أركي أروز كأي وضتاء يدو أستاي واجب إكتها تاسن حاوس وفكي أذى جايكو أركته والله بنا ساكشي كوريك سيان الله بنا يا واي هول قبيا أين دوني أنا صور مصر قبل سيان صوتها بنايا وكو جعلها فيكي وكو كالسونها يعني وكو كالسونها مدان كوات وما دام عن روكو هناك مد لبعضنا وأذقو دبيه أنا قناعي مد سدحنا قول أيام كورجينيا مدان وأذقو ولقي إلى جرا كسونيا كوا هاي سنبوسي هاي سنبوسي إسماعيل مركيالو وكسلامي سنبوسي هاي قبديدي حقكم مقنيت كالب العرس كان كالينين عرس اه ها قبديدي ولدت فكين ودنتي هذيك مركا ديارني دخس عرس يا كل رمنا قبديدا اس دياره عرس كان اسكو غلو مردو يو دحايه هاي واي هي استبريب علاقت أراسكم دياريا أذية وحنك عود سنة قبل إذا إند مرغود كدافت إدريس ولا شيء حتي ولا كي أد قرصت فكي كان أنت قلبي سو غبوبيا أذية أنا فكي قلبي جاو كبحيا مكان أذية إلا يهال أسبوع إسكحوس فكي لكن أسبوعك بعد وحربا أروس وعذر له إن قدو لكن أروس كاس دادي دو حدو غانيسا إن أغسب كو قورينيو مركا اسكي الأروس كان فكينا اسكي لو أوكي محادكو ديديسا كوح أي نوع أنا كو سكريني بالا إيدو مشاري معاك رسي راشي قرسانو معي يوم لنا أبو أدي محايسكو مرجونيساني نيك مركو نا غورسدو ناكتي سون بوشاغا ميشو اداي ما هويدي سي ابيس اومشاغا ميشو اداي ما حكو غدا هاديك مركه اني غو ايشاغا ميشو اداي رويت يا معو كيري وحو اداي هرت ما مقلين وان ورداي لكنو بحايو ايشاغا ادي دتاري ابي صاحيف كي ساتاي دتار نواتاي ادي اديس مرجت ابي اداوينا يني هاد كور موقتي يرانتين اني غي رويت ما لا يوحيك دفعي بوك حسوس خرع إساقو حس لا وكسور هذني لكن ساني ما مر هذني مفو صابت مديبل إمدية صابت عن أور هذني بوك أسق قبل هذا أسق لكن وهم من هنا بوك هنا عني لا هاي لكن ساني ما مر هن همين كمر كاركي هو قال بوك إنه كيسي هاي وكورة راني أرنتوس Thank you.
aaday anaga oo dhan intaan ooga tagtay nirooyd aniga dad ii sheegeen xataa aabu maxaa ugu sheegi weysay moogtahay aabe sidaad u murjisay adiga qalbigiisa sidau u murgaay aniga haddii aan madadaalin lahayn oo hortiisla ciftinimo aan ka muujinlaha maxaa u dambeyn lahaa aabe aniga wuu jecel yahay gabadhiisoo kale ayaanahay anna waan ka fikiraa laakiinse adiga igama fikiraysid saan miyaa jacaylkaaga midiga ballanqaad adiga inaad mardab iga tegeen adigoona ii sheegin meesha aadaysid waxaan kuu ballanqaadayaa maanta waxay ka bilowday inaan guriga ka tegeyn adigoon kuu sheegan inaan baxayn gurigan inaan ka tagana lagama yaabo gabadhi ayaad madaxeeda gacanta saartay weliba ballan been ayaad ka qaaday yaa awood kuu siiyey inaad ballan been ka qaado weliba katiina daaba ayaad ka caday haddana waa soo laabatay maxaad kalaad u baahantaa adiga maxaad doonaysaa inaad haddana hadid orod iska baxadda iska bax intaanan xaraaradayda aynan boqol aynan gaarin iska baxdan guuri aabo qaylada wax uma arko sidaa doontid yeel waana adkeysanayaa waayo wiilkaaga dhimashadiisa aniga ayaa sabab u ah wiilkaagana shil kuma dhiman ee waa la dilay aniga ayaa laygu khalday aniga hadda waxaan usoo noqday wiilkaaga deynta ugu leeyahay inaan iska gudo waa ku baryaa aabo hal mar iyo ogolow guriga inaan joogo waayo waxaan doonayaa neeha caafimaadkeeda inaan ku dadaalo waa ku baryaa aabo iyo ogolow neeha madaxeeda iyo ogolow wiilkaaga dhintay madaxiisa igu ogolow waa ku baryaa aabo gabadhaga neeha waa ku imaaday neeha waa kan aabaha we aabe rayid aado dictore eedo gabadhayda waxaa imaada aabiyey safa hay aabiyey imaaday aabe neeha aabo gabadheeda neeha iska cafi maxaa yeelay waxaan ahay aabo qaldamay waxaan iloobay waalidka farxaddiisa inay tahay awlaadda farxaddooda aabo kaa qaaday saaxib run ahaantii aad iyo aad ayaan ku aflagaatay anigi maya maya maantana waxaan kugu imaaday inaad icafisid wixii dhac way dhaceen waxaasna aniga maror ayaan ba iloobeyba waxba maaha waa mahadsan tahay saaxib adigaa gabadhaydinaha aabo gurigiisama tusaydid miya haa haa haddaan soo kale tusaaya aabo nakeen ani magaceyga doctor agshoog ayaa lbarsho wanaagsan saaxibkay weyaan nakeen aabo guriga kusoo kale tusaaya saaxibkay farmaa adii farxaddeed ku quslaysaa bal ii sheeg ma fahmin aniga maxaa dhacay gabar iyo aabeed ayaa dib u heshiyey farxaddaas ayaan ku quslayaa waa arrin wanaagsan fursad qaaliyeena waad haysataa baan ku yidhi fursaddan ka faa'idayso runta ayaad sheegaysaa
adiga wiilkaagu dhimay gabadhan waa inay asaga qaadaa abid ii ayada ayad isku diraysa wixii daawo ku baxay asiga la boodooday maxaadiga hortaada geli murugtan ka baxday boqoftaan eedo waaye rooyda ay soo korisay wiilkaana shaqaale ayuu guriga ka yahay aniga gabadhaada keliya ayaa eeday dhahdo laakiin gurigan shaqaale ayaan ka ahay runtaa waaye mudane sharma ahay aniga ayaa rabay inaan hal codsi ku weydiisto saaxiib codsigaas wax kale maaha waxaan doonaa haddii aad ogashahay gabadheedaniha in ay gurigeyga dhowr kostomaan soo joogto maxaa yeelay gabadheeda si gurigaas ugu soo tagto hooyadeed caafimaadkeeda ma fiicnaa aabo rooyidne mana la raaci karo anaga gabadheeda ukaada bilwaxyar mudane sharma waxbaan doonaya inaan kuu sheego waad ii sheegi kartaa waxa waaye boobo ii sheege maxay iga qaranaysaa wax kale maahane gabadhan mudane sharma gabadhan samadiis ma gabadhan waxa weeye waxaan ka wadaa gabadhani adigoo keliya aabo uma tiida anigana aabeed ayaan ahay la-aanteedna gurigan mugto ayuu noqonayaa marka oo ku bareeya dhaqsi igu soo celi garkii guntaa ka haystaa si ciyow ah waa inay gurigu soo laabtaanaad u ogta hayaabo macasalaamahe nehaa dhaqsii soo noqo gabadheeda hayaabo rooyid soo baxnaa soo soconaa waan ku bareeyaa gabadheedii ogow hooyo kacbal gabadhaada neeha way timide istaagayo fadhiikiga ka haw gabadhaada imaaday hooyo eedoeedtahay hooyo hooyo macaan hooyo gabadheeda arooska waad ku qurux badnaata adiga aabbaha haddaa isdagaasheen aniga almiyaad iga goosanaysaane maya hooyo maya may duqdeedii adig gabarta waa ma ku wadaysaa wiilkaa sodog u ahaydna banaag masaajine soo dhowano seeayaaqe wiilkayga sidee tahay waa ducaysan tahay wiilkayga waan kuu duceeyay adiga neeha gabadhayda ay maxaa dhacay soo uma jeedid aniga aneha soo ma fiicanayso uma jeedo waan socon karaa waa ordi karaa waa neekin karaa xataa gabadheeda adiga weli duqlemaad ii malaysaa bare wiilkii qabwaakana rooy ninkayga waa ninkayga jaceylkaaga miyaa gabadheeda ninkaaga waa yahay kaali wiilkayga waa ducaysan tahay wiilkayga ana waxaan ahay abinaash aabaheed baana walaalnahay marka aniguna sodogaa baan ahay tee soo dhowow anigana ii soo jeeso bal ninkan waa ninkayga labadan ilmooda anigaa dhalay karan iyo anjeliyaa kala dhahaa hay anigana ma baranaysid eedadeedaan ahay qoftaan ha qofta guriga ugu ceylanaay feeri idinka mashquul ayaad ka dhigteen aniga goormo ay baranayaana wiilka dumaashigii ah neha abtigeed ayaa dhalay gabadheeda adiga mis baraysid miya gabadhaa walaalkay ayaa dhalay soo dhawaada hee raashiinka waa bisleeya aniga markaan raashiin cunaaadin sugaye raashiinkoo idinka qadoobinay kaalaya
adiga muddo kadib ayaan is arkaynaa. Haa, sidee tahayna adiga Saagir? Caafimaadka waran bal. Aniga waan fiicanahay. Waxaan is raadaa ninkii aan kugu soo diray isbitaal ayaa ku dhacay. Asagii miyaa masuul mid kale? Ilaa hadda waan la yaabanahay. Isbitaalkan sameeyay wiilka muxuu yahay? Haa, aniga xitaa mar mar saasaan sidaa waxaan is raadaa ruunidkayga ama uusan ahayn kan. Waayo, ruunidkayga aniga weli dagaal jiray. kan markaa isguursana dagaalka dhan waa joojiyay buu hay shuweeyo noqdo macnaa soo maahan yaa
أنا ما حمان إنسان. صاحب روي ذو حل شيء شوية إن أبنغطي. شوية. أكجن. شوية معنيه ذو حل إذا قاعد سما. ها. لكن أنا قاعد واشي. واي وحلا واشي ووجي هنو وخل ما هو. حسنت. ساكر إلا هذا قبر ما عاد نجي إعلان مياه ذيك. ما يا مش إعلان لكن. أروسي بدن أيام كقريب قات معناها أروسي ذي المكان إيه ناقة إسبورتني أنا كأيسو أنا كأني كيو أنا كفرحة دودة أبغى أقوله سيدتي كأروسكين أنا قلني كنايو إن لحالة هديات قريب إيجا بعثان إنت أنا قرصك هو ديه ركرتان ما حد عينها أديك هل بريحة ما النوجون واسكن خنيسة أديك لهذا الله كان محوه الله يعني أبو ما بك فكرة يا سجى، أبو كني جسواي، إتك فكرة سمنان، وأنا نيجا هين، أنا قاعدي أنا إنتي جوجنا نو مشغولة يا، مركض على سكلابنا هنا. ما يا علمو ما لي مال ما كمل وايد كتير لا كله مركاتا يعني سكتة جاية ما بحيس إذا بايو أنا قا أيها كده هني إلمان هوا قدن قعمها أيها سخب سنة أباي إلمان هوا ماله هذا يقام وعرور لكن هذا قفينا يا تا إلمو ميا تا يعني نحن قدن إلما عملنا كرة هديك بحدت لغان كخوينا هوس هديك بحدتنا ماله لحد هديك بحدتنا علاش أدر هذا نوينا تا أو حجرت إيه وانا أبته gabad guriga loo guuriyo inuu gurigeeda runta ayay marka gurigan martiin aan ku ahay fadlan fasaxa gabadheedi hadalkaaga waa sax maxay leeyahay gabar gurigeeda runta waa guriga laga qabo hadalkaaga waa sax aniga ayay ayaanahay hooyana waanahay gurigaana aniga ayaa ugu weey mar walba adiga tigeysin saale hooyana ayaa gabadheedi waa inaa intii wiiga tagay saadiga gabadheed aan hadalkayga dhageyso wiirkan sadex uma ihi aniga ee waa wiirkayga ii ogow aniga nasiib ayaan leeyahay waayo hooyo macanteeda horey uma arkin maanta arkay gari si ful darbarka xilliga makaanig uu soo wadaayo qorxuna way jirtaa maxaa ka macnaa maxaa ka macnaa maxay tahay aniga kulay tu xiga ma dhibayso laakiin adiga wad kuma doobane aniga waxaan rabaa midabka kafeega inaan kula yeesho sida taan kula ahaan alhasil inta ka badma joogaa taksi aan qaadanayna maxaa taksi inta laga yelaa meeshan jungle-ke macna ma la lifti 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 kaliya daana waa hilla laakiin adiga ayaa ila socdo يا لفتي سيناي اوكي انا قاعد اومنا ادي غاري نو جوج واكن غاري وسو صدا اوكي كشك اب كطلا وحبك مكاستك اكادك ام او جبر جبر معوبة اقعد ابي ايش انا او جوج لفتي كبا فلان قبل هل كان يوم سعودا لفت مسيح محمد سياسة محمد سيوه قبل شيء سيء أذوقت بلد كلام روح طيبة والله كان قلي كيف ما هو عن قاريك هذا قاريك أيك هلا بينا والله إسك هلا وهديس رو كيغا كسارة أخو وذا صبا أوه لكن كاغنا أمو هلا بالي هدو وركي هديس الله حتى لما بري كامل وكو ريحة وكو وذا سسميا أنا جينا سكر سوك لكن أنا كيلي ميهنو كلي جيمي ما حقول سعدك توكلا هل هل هشوكلا ماي ماي على على أبتيد نو على أبتيد على أبتيد على أت الله ما خالص أت جذاب لذي جذاب فريس أنا على على ما يدونه أنا صوري أت جذاب قل أوكي جذاب قل أنا على بصر أرد يدونه صار كبا ما يعني ما بكون شيء وكيل ما محل ده جي في سي عجل ماته ماي ماي عجل مي شفت صفص خفا عمل هذي كان واسي جير فيديو سنتر عمل اسكدين ساعات الله اسمك عدنو ما كم كشكات كتالا صفحة وحبك ما كاستي كاكي ما هو عمي كون كروني يا عويت علابتا
باي وما سوي كاني انت ما طلبت انت كجرتا وهي كاني كوانا وجوده هو جوده كوانا بحورتنا كيلسي باورك استخاد لك جورتي رب رب هاي رويد ما حد عاي يا أديك مي لوزينة أنيك هيا كمي لوين لكن سأباي أنيك أخان كملي أنيك أياكو أخانو نها أيا لقولها رويد حس كيس أياتها هاي هاي أو أديك ما بيتقان هاي ها هذا أدر إيه كشيء كنا أديك أدين كيرانتي نايس كسيز أنا إسكو كلا جايان رويد رويد مقالة آيات دن إيقا سوقشي آنيقا سوابتا وير ساحبك آيان كوبالان سنهاي سيدا سيان انتو قويمد آنيقا واو دهلو آيبا ألواري آنيقا ني ساحب دا إيقا ديجتت ديمي آواركتا آديقا مايا ديب أماركو أوكي إيادو وشاك بالموسي قولك مرتدا أوكي قبنا علافتا مايا مايا ميشان مجوغا آنيقا سوابتا ساحبك وان كل إيرانينا ميشان مقالة آيه كفوقتها مارك مقالة آيه هذا آيه إقرها للنقضة إيجيسو ويلكي خيبت مرتدك بدانجي أرد أن واي هاب واي ها وان كاسي تيجي أوكي لكن إيجيسو هاي صاحب كامركي ألو كولنت آني كان هاي إلوبيا سيدانكو إلوبيا أوكي أدي هل كان شجعه؟ وايه مظنة. saya aniga marulba dagaali u soo qaaday jirbaawan wuxuu idhahay walaalkay ayad adigu guursaneysa laba isbuuc ay muday qabtay isbuuc kale isagoo dhex socdaayaan soo dhuntay aniga magaalada saniga dib ayaan kula kulmay mana oo noqonaa aniga dadkaas waan ka cabsanaayaa deertan waan ka cabsanaayaa waxba baqin halkan cid wax ku yeelays ma jirto istaaj okay صباح وانس أروسي ناي ها وانكو جعلا هاي وانكو حيسي لا أنت عانيق ما بنو لانك ربا لكن أذيك ميت أياد إلو بيسا ما تم استحسوس وحين لوي رويد سكشي صاحب كد مهاشينة وهلي وهلي سا وهلي سا أنين وهلا يانا مكسو فيرنا يا ميا براد محسون اسميا سي جيسنا جيسو محا محكو قد عيني نايحنا وحن ربا شاكينا كاك الشاكي
أنا شاكو ما ربنا يجي كيسد وحرب عاو جعل إن هذه لسميسد شعل في عن هيا إزمان وشاك جعل مركور يقدر كيسد هيا وكبر يا وكاد يجسنا لكن كرف كان كجيفنا إن نها شكرا لكم بلاوة وحجري ننتوك وطوكي جعل محاسك قدنا وحاسك قدنا وايو توك لفت الكسي جعل واخبتا ها وحجري قبر وجعلا وطوكي قدنا وحمي جعلا ذاني ها وايو توك ابوا بالآذن قلب وقبا موكتي توكس إيه قبل أوجع على ريا هي أركان ريا داس نوح أهد إني إسكورسان المستقبل يشان مالين أيا ريا دو إرمود ريا دو نوحي نخطي عذو قوذ عذو قوذ أيا سوع إرسدي نفتو دو إيقو ببادن أي أي سوع عرين مركز أي لابدو كالاقو أهن لينك توقها دل كلور ربي وكو بتادي نين كالي اوندن بلهين ايا كودعي موبتاني كساندن بلهين قف كوي هاي مكو شيغا على نقاط دقيقة يا عندها إزجيلي محيك عويس لكن هذا شكل أي شيء يسحب أي شيء هذا صفي عن رؤيتنا هردي ما يسوا لا بدي أكاد أنا دقيست دقيست وحن كل شيء شيء كمان وواحد جرى ضرب قف كتوجنا قف كلام ما وأنا ما جايجن روي ما وفيكي وحنا يروح قفوك Thank you.
intaas ma suubin kartid adiga siday kaa noqotay maya fiki royd wuu dhintay adigana royd ma noqon kartid fiki ayaa tahay aniga iga tegin fiki waan ku jeclahay fiki fiiri indhahayga si fiican u fiiri waxaa dhahdaa shaksiy waan ku jeclahay shaksiy aad ayaan kuu jeclahay shaksiy weliga kaama ag maqnaanahay waan kula joogayaa waan ku baryaa aniga haddii aan rabo naagtaas waan kaa soo tuugi karaa waxaanu ku dhahayaa ninkaaga wuu dhintay ninkan aad haysatid waa fikiigayga iddaha iga wadanin iska dhaaf adiga ninkaaga wuu dhintay fikii ayaa lahaa wiilkan aniga ayaana jecel waa run aniga xanahay fikiigaaga ha waana ku jecelahay laakiin nehaane ninkeeda rohid aad bay u jecleed aniga inay haystaa ninkeedanaanahay marka labadan run mid waa in la beeniyaa qofkaas way jiran tahay maskaxdayaa xoogaa dhaawac yar ka gaaray marka laakiinse aniga jecelkaygane maxaad dhihi lahayd aniga soo saayidku ma jecli jecelkeen inuu guuldarrabay royd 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 inta maad ii joogtaa ani maanta dhan aan ku raadinaye oo gacaliye waan kuu xiisay ahay sagsi adiga maxaa ku daaray oo inuu sidaa maxaa kaales gabadhe waxbana waxay tiri arooskaaga ma iga yeerin marka saas darteed ayuu uusa ee taas way ku saxan tahaye adiga soo saaxiibkood matid arooska maxaa uga qarisayne idhigeed sagsi dadka saaxiibada waa inay iscafiyaan sidooda banaanbo marka iska cafi ka gudubtaas aniga xaggiisa cafiskaa weydiisanayo sorry qosol haye raalgeliya dhaqso maxaa suge dhaqso किसी की जुल्फों का बादल बन जाता है किसी के तीरों का घायल बन जाता है जुल्फों का बादल बन जाता है किसी के तीरों का घायल बन जाता है जो प्यार करता है पागल बन जाता है पागल बन जाता है जो प्यार करता जो प्यार करता है पागल बन जाता है
सबके यहाँ घर अपने अपने ये सच है ये माना सबने शहर ये दिल का उजड़े तो जंगल बन जाता है शहर ये दिल का उजड़े तो जंगल बन जाता है जो प्यार करता है aniga waan ka tagay waxaan ogaaday jacaylka qiimihiisa marka adiga neeha ugu neeha ayaa kugu ogahay kale waan ka tagay waan ma warqad aan soo diray camber yaa abo warqad aan soo diray ne yaa gabadhii yaa soo diray in saxshi ayaa soo dirtay waa ay baaday sastadeed waa baxday ah ha ملك صاحب كذا يا شاو ملينا هاي أنا جايب نومي من أول صاحب كذا يا وما أدري صوص اسمها Thank you.
فوضان حقيقة مادين يستيذيكو توقع قاريق هذا ويدي او اسكتنقا انتو انتي ماذا ويلكاك ورياضة وإذا بترنتي مادين ماشي ساتيقا تكرا انا لها الله انا فيرنا يا حق نشوف سبالك كالي والوربا طبلا اسكلاو وتد اسكو تاغنت وتد ما وقت سيده ولابنيا ولالكي دمسيدي سيبه ولالكي دمسيدي اسم ارسن سيدان ولابنا مر مروا غلطو من لكن هدا ما غلطو مايو اي اديك وحان كويري اسكا عرر عرر ان انكو غارسدان جعلاي كفا غاري ماشي صو هي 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 اوكي وحبه انترتا وان عرر لكن هاد كدب مع الراي قفك على الراي وادي عرر حسوك يسا انت انكو جيل عرر كالا هذه انت ورتي هاي قدل انك اكبر يا هاي قدل انك نعيتري منك يا يا منك اجي كنا ويد غياني لما انت خيانه ويد غياني كالي ابي امسيك المياء منك يا دوي كدعي امسيك المياء لا تشيكت وشك اوكي انا وشيكي وي كدعي منك ناكتان انا وشيكي انا كوشي اغلى سمر من انا حتى كوشي اغلى منك اغلى
فيكي استك استك فيكي جوج استك فيكي جوج وريا كلا فيكي في عنده وايا فيكي نها فرحتها كون ولاته استاك سكسي Thank you.
xasni hadoo ii sheegin ma iska baxaysaane micno ma lahan hadda meel walbu aadaysid fikigaagana wuu kula jirayaa aniga ayaa ku dhahay wuu ku raaca fikii fikii waqtigii aan walnaa ayaad ila joogtay waan ku dhibaa umalaynaa aabo ma oynoose aabo may aabo ha oynin hooyo iyo aabo aniga hadda waan fiicnaaday wax walboo ii qornaana waan maray waayo wixii ugu dhici lahaa ayaa igu dhacay hadda aamus gabadhayda wax walba hore aan u soo marnay riya ayay ahaayeen laakiinse tan maanta waa dhab gabadhayda aniga saaxiibkiina ayaan ahay waqti walbalan dhibkiina idinla qaybsada diyaar ayaanu ahay hana ay dhihiin waa soo daaday dhib kaliya maaha dhibii dheef waa laysla qaybsadaa dadku waxay dhahaan waddada jacaylka waa sidaan Yeah.